wanaagsan dawadiyaal kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya qodobadan xilligan idin haynaa waxa ugu waaweyn wararkii ugu dambeeyay dawladda Itoobiya oo saligoodii ugu weynaa ee ciidamada u soo rartay maanta magaalada Goday ee dawlad deegaanka Soomaalida iyo Itoobiya oo u diyaar garowday dagaal kadib markii ay si rasmi ah u ogaatay in saldhig military oo aad u weyn Masar laga siiyay gobolka Hiiraan iyo xaalada gobolka oo aad u kacsan madaxweynaha wadanka Masar iyo wafd culus oo uu hoggaaminayo oo soo gaaraya magaalada Muqdisho iyo arintan oo naxdin horle ku sii abuurtay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed hadaba macluumaadadii ugu dambeeyay xiisadda Masar Soomaaliya iyo Itoobiya ayaan idin soo gudbin doonaa xog laga helay shirki golaha wadatashii qaranka oo fashil kale wajahaya iyo Cabdi Axmed Lafta Gareen oo doorasho ku dhawaaqaya xilli ay ku dayasan doonaan maamulada kale iyo dawladda Soomaaliya oo xirtay inta badan milkiilayaasha cusbitaalada waaweyn ee magaalada Muqdisho kadib markii ay diideen bixinta canshuurta iibka oo xitaa laga rabo cusbitaalada iyo dawladda federaalka oo shir degdeg ka yeelanaysa arintaas qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijkeena insha Allah fadlan daawada muuqaalka like share sidoo kale si share gareey lana sii wadaag saaxiibada kale ee kugu jira baraha bulshada mahadsanid aynu ku bilowno wararkeena dawladda Itoobiya saligoodii ugu weynaa ee ciidamada ayaa la sheegayaa inay u soo rarayaan ama ay u soo rareen magaalada Goday ee dawlad deegaanka Soomaalida waxaana muuqata in dawladda Itoobiya ay u diyaar garowday dagaal culus oo markaasi ka dhana Masar iyo Soomaaliya oo iyagu isxulufaysanaya hadaba iyadoo arintan ay tahay mid aad iyo aad xiisadeeda ay cirka isugu sii shareereyso ayaa haddana macluumaadada aanu helayno waxay sheegayaan in dawladda Itoobiya ay saligeedii ugu weynaa ee ciidamada ay ku lahaayeen bariga Itoobiya gaar ahaan magaalada la yiraahdo Harar haatan ay u soo rareen amaba loo soo wareejiyey amaba loo soo weeciyey magaalada Goday ee maamulka Soomaali Galbeed taas oo ah aag aad ugu dhow Soomaaliya dad Soomaaliyeedna ay markaasi degan yihiin walow Itoobiya ay xoog ku haysato halkaas dhinaca ee degmada Feerfeer oo baldweyne u jirta 10 kilomitir ayaa toddobaadkii hore laga dhisay saldhig la dejiyey ciidamada Itoobiya ee ka baxay gobolka Hiiraan warbaahinta ciidanka Itoobiya ayaa xalay laga iclaamiyey barnaamij muhiimadda markaasi ee saldhiggan uu leeyahay looguna soo raray Goday loogu sheegayo dadka kaas oo la filayo in dhowaan markaa la baahiyo Itoobiya waxay sheegaysaa in amnigeeda halis weyn uu ku jiro islamarkaana ay tahay in awooddeeda ay isugu keento xuduudka ay la wadaagto Soomaaliya si ay isaga difaacdo waxa ay marka aaminsan yihiin tahay in lagu soo duulay amaba cadowga ah ee Masar dawladda Masar ayaa qeyladhaan kasoo saar ka yarsiday dawladda Itoobiya markii diyaarado military ee Masar laga leeyahay ay kasoo degeen maalin hore magaalada Muqdisho kuwaas oo siday aga military oo lagu kabeeyay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed laakiinse ciidamada Itoobiya ayaa la filayaa in waddanka ay ka baxaan weliba kuwa admis marka la gaaro dhammaadka sanadkan aynu ku gudi jirno waxaana sanadka cusub 12,000 oo ciidamo masaari ah ay noqon doonaan kuwa ka howlgali doona Soomaaliya iyadoo meelaha la iclaamiyey inay degi doonaanna ay ka mid tahay gobolka Hiiraan oo ah xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya Itoobiya arrintaasi walaac xoog leh ayay ku abuurtay maadaama khilaaf xoog leh oo weliba cadowtinimo ku dhisan uu ka dhexeeyo Masar iyo Itoobiya markii dawladda Itoobiya ay diiday inay joojiso biyo-xireenka wabiga Niil oo Itoobiya ay ku adkaysatay go'aankaas Masarna caqabad uu ku noqday maadaama dad badan oo masaari ahaa noloshooda halkaas ay ka maarayn jireen ama markaasi u ahayd il biyo si kastaba Soomaaliya ayaa lagu loolami doonaa amaba lagu xardami doonaa waxaana ku baratami doonaa dawladaha ugu quwadda badan marka la fiiriyo dawladaha ee Afrika maadaama Masar ay tahay waddanka ugu ciidamada badan guud ahaan markaasi ee qaaradda Afrika Itoobiyana ay ku soo xigto amaba kaalmaha kale ee ugu horreeya ay ku jirto waana halis inteeda la'eg in Soomaaliya oo haatan soo kabanaysa ay noqoto aag ay ku dagaalamaan dawlado ka quwad badan iyada dhinaca kale macluumaadyo la helayo ayaa sheegaya in madaxweynaha waddanka Masar Cabdi Fattaax al-Sisi si uu dagaalka u sii ballaariyo uu qorsheynayo in uu soo gaaro magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya lana kulmo Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegayaa in marka uu imaan doono uu ku imaan doono diyaaradaha militariga ee dagaalka
islamarkaana uu muujin doono awood iyo in uu saameyn ku leeyahay Soomaaliya. Itoobiya ayaa la sheegay in xilligii uu joogay madaxweyne Farmaajo ay aad iyo aad u maamuleysay Soomaalida islamarkaana ay diiday xitaa in diyaaradaha militariga ee dalka Masar lagu soo qaado gargaar ay markaasi ururka jaamacadda Carabta ugu talagaleen dadka Soomaaliyeed. Itoobiya ayaa la sheegay in waygaas ay diiday in diyaarad military oo laga lahaa dalka Masar ay soo qaado agab iyo sidoo kale gargaar ururka jaamacadda Carabta ugu talagalay Soomaaliya. Markaas waxaa la sheegay in xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo Abiy Ahmed iyo Farmaajo, laakiin si Itoobiya haatan codkeeda ay biyo ugu soo galeen. Masar ayaa wacad ku martay in ay Soomaaliya nafurnimo u sameyn doonto, inkastoo Itoobiya naftirkeeda ay ku andacoonayso in nafurnimo badan ay u sameysay balse lagu abaal dhacay sida ay markaa ku doodayso Itoobiya. Shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa la sheegayaa in mar kale uu dib u sii dhici karo, iyadoo maamul goboleedyada qaar ay ku fakarayaan inay qabsadaan doorashooyin. Maamulka lafta gareen uu hogaamiya ayaa aad looga baqayaa in uu qaban doono doorasho, iyadoo wararku ay sheegayaan in maamul goboleedyada kale ay ku dayasan doonaan haddii lafta gareen tallaabadaasi uu qaado. Ugu dambeyn, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xirtay ganacsado badan oo u hoggaansami waayay nidaamka canshuurta, kuwaas oo ka howlgala cisbitaalada magaalada Muqdisho. Milkiilayaasha cisbitaalada ayaa la sheegayaa in la xiray kadib markii ay diideen inay bixiyaan canshuurta 500% ee dowladda ay soo rogtay, waxayna ku doodayaan in qof bukaan ah oo isagaba loo baahnaa in uu iska bixiyo in laga bixiyo lacagaha caafimaadka in aanan canshuur markaasi la saari karin. Dowladda arrintan fadeexo ayay kala kulantay shir degdeg ah ayayna ka leedahay, waxaana qorshe u yahay in dowladdu ay ka laabato in waxa la canshuurayo aysan ku jirin dadka bukaanada ah ee xaaladaha caafimaad u soo doonta cisbitaalada. Dowladda ayayba ahayd shaqadeeda in dadka ay siiso amni iyo caafimaad iyo waxbarasho, laakiinse haddii ay dowladdu tiraahdo dadkii caafimaadka doonanayay ee jeebkooda iska dabarayay ayaan lacag ka sii raadinayaa in ay dhibaato kale amaba kacdoonno kale markaasi kala kulmi doonto. Gudaanintaas ayuu ku dhan yahay warkeenna, intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo. Waayay nidaamka canshuurta, kuwaas oo ka howlgala cisbitaalada magaalada Muqdisho. Milkiilayaasha cisbitaalada ayaa la sheegayaa in la xiray kadib markii ay diideen inay bixiyaan canshuurta 500% ee dowladda ay soo rogtay, waxayna ku doodayaan in qof bukaan ah oo isagaba loo baahnaa in uu iska bixiyo in laga bixiyo lacagaha caafimaadka in aanan canshuur markaasi la saari karin. Dowladda arrintan fadeexo ayay kala kulantay shir degdeg ah ayayna ka leedahay, waxaana qorshe u yahay in dowladdu ay ka laabato in waxa la canshuurayo aysan ku jirin dadka bukaanada ah ee xaaladaha caafimaad u soo doonta cisbitaalada. Dowladda ayayba ahayd shaqadeeda in dadka ay siiso amni iyo caafimaad iyo waxbarasho, laakiinse haddii ay dowladdu tiraahdo dadkii caafimaadka doonanayay ee jeebkooda iska dabarayay ayaan lacag ka sii raadinayaa in ay dhibaato kale amaba kacdoonno kale markaasi kala kulmi doonto. Gudaanintaas ayuu ku dhan yahay warkeenna, intaanu mar kale kulmi doono sidaas iyo nabadgelyo.